السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta waxaan wareysanaynaa Sheekh Xuseen Cabdi Xaashi oo aanu muddo dheer saaxiibo soo ahaan jirnay oo wada noolayn. waxaanu wada deganahay haatan magaalada Kismaayo. marka sheekha waa nin khabiir ah, waa nin sheekha, waa nin wax fara badan ka warhaya oo khabiir ah. marka waxaan rabnaa dadku inay ka faa'iideystaan sheekha wixii akhbaar ah oo hayo, wixii talo iyo tusaale ah hayo. waxyaabaha muhiimka ah ee aan ka wareysanayna waxaa weeye sidii qurba joogtu ay door uga qaadan lahaayeen maalgashiga dalka hooyo. Sheekh Xuseen soo dhawow. اهلا وسهلا محمد عرس حسين. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. سود بتاعنا صح. وسود بدل ما يستبتاعنا. هذه هي اوكا. هي marka Sheekh Xuseenow ها waxaan ka rabaa ها waxaad moodaa hadda waxaan joognaa magaalada Kismaayo. ها koox qurba joog aan nahay run ahaantii. وارهم si fiican baan u wada sheekaysanaa, marba martiqaad, marba meel. مربحة aad iyo aad. marka waxaan ka rabaa ها maxay yihiin baad u malayn caqabadaha keenaya in qurba joogta Jubbaland ayna si fiican u maalgashanin oo ayna door weyn ka qaadanin dib u dhiska iyo maalgashiga Jubbaland. maxay tahay mushkiladu? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. جنال وحنو ملينا ولا له خبرة دياري صح. خبرة دياري وقال الآن يميل هو حق جبلان نفتها ضعيفة. صح. يعني نو ملينا صح. اسمه له ولا له أنا حقال بان هاي. قول يعني إمكانيات كميشة يالا. هي ولا له إمكانيات كميشة يالا. iyo dadku sida ayna xogaal ugu hayn ismale صح haween baa u dhaxeeya aad iyo aad dadka meesha ay degan wax badan baa ya samaysan lahaay صح ay jaanis ka maxamed xuseen maxamed ay jaanis ka soo walaalow nolosha bini'aadam ku tacalluqa halka waa ka banaayay صح walaalow badii weyn wata ay guuxeeda hadda aynu maqleen aad iyo aad badda aad aragtay min taraf ila taraf يعني وي بوحده صح سيستم وي بوحده كل صح وحكا فايدة سوالله ما بدنا من ده هل دون حتى كو اركميس هل دون كو اركميس لا اله الا الله ولا لو طرف ايش ماشي ولا حبه ماشي كوادو اي واحد تاجن اركميس اي تحسنا هذا واد قران ادو نصيب دره صوتا ما حولي هذا ما انت halkan inagii wasiirkii wariyay Catoosh iyo geedka ayaa qaynu ku qadayn صح waxa meesha raashin la keenay nicmo la keenay wad arkaysa صح حولي وكوا صح جيلي عانيهيسي iyo loodii iyo arigii meel waa barwaaqo صح dadkiina waxaan ma oga صح kolka dadkiina waa la sii qaxayaa هذه oo waa la sii socdaa صح haddii annaga hal kelmad baa hadda janaaluna haysto صح dadkii marka walaal runta si naseexa u sheegno oo nina war alla ka cabsada dhulkiina kaalay oo ka maalgashada waxay ku leeyihiin adugu xaggaa jirtaa aad maqan tahay ay soo noqotid kelmadda meelan ka marro waan laanahay صح kelmaddaas waxaan rabnaa inaan beenino هذه oo aan walaal u nidhaahno wakaalay dhulkiina صح kolka waxaan ku soo aan leeyahay war walaalayaal Soomaali Maxamed ay walaalayaal Soomaaliya waa dhul barwaaqa صح Jubbaland wada ka sii daran tahay صح war halkan habal halna la arko qofka guulaha la arko maxaba wasaas war bal halay la arko hadaa tiraahdo miya meesha ku sugan may war bal kaali la arko aadiya ugu yeedhayo aadiya hadaan bilaash ugu yeedhi iyo aan khaainimo ugu yeedhiyo hadaan naseex ka tahay isha macallina waa sax marka hadda مثلا fursadaha maalgashi kuwa aad isleedahay dadka qurba joogta aad bay u anfacayaan maxaa kamid ah waxaa kamid ah saddex halbowla horta ugu weyn qofkii hadda waxbarashada maalgashanay oo systemka hadda Kenya iyo kama garanaysaa maalgashanay walaal majaaskaas waa furan yahay صح oo iskoola iyo system iyo waad garan dadka looga faa'iideeyo صح systemka walaalow hadii la hayraado caafimaadku mujaa waa furan yahay صح waana system dawladda ku tacalluqa صح dhulku waa furan yahay oo ninkii maanta dhulku waa raqiis maanta oo systemka guud ee lacaga xagga maaragtay economiga Soomaaliya oo waa daciif waa deertay xagga wax gadashada iyo beeci waa daciif هذه jaanis baa meesha meesha ku jira صح ninkii hadda maanta lacag haysta lacag dib u dhigaya jaanis baa meesha ku jira صح intuu iibsado dhulkii ama inuu wax isagu ka dhisto ama uu dib u sii gadan karo iyadan taasi way ku jirtaa xagga xooli walaal waa buuxaan xooli haddii qofku maalgashan xitaa waxa la ii sheegay meeshan shalay xalay midaan kula ku magaalada wuxuu ii sheegay inuu ka yimid dhinacan baadiyaha oo hadda ariga xitaa ariga iyo digaaga
iyo beeraha intaba walaal la maal gashanay ma maqlaysaa صح loodu waa saas oo kale ninkii hadda looda intuu warshad yar sameeya looda caanaheedii systemkii carabteenu labadeen isla garanayay jubnaha iyo caanaho la warshadeeyay iyo garoodkii iyo systemkaa sameeyana waa iyadana walaal waa okay wey صح qayb hadda aan ku iraahdo qaybtaasi ma banaano ma garana adna wad ogtahay inaan arrinkaas aadiya inaan siday taa wax uga sheego waad garanaysaa aadiya arrinku waxaan ku soo gabagabina war walaalayaal kaale nala arka dhulkiina kaale maalgashada Soomaali Maxamedna dhulka ma kala leh صح وهدو جبوتي كيمادو ينفدي هدو كيمادو مالقشيga halkan waa loo sameeyay waa muwaadin Soomaali maxba ka dub maxba ka may waa muwaadin Soomaaliyeed wasaas haduu caawa ka yimaado meesha darafka u sheeya iyo muxuu ahaa meesha la yiraahdo muxuu ahaa hobyo ama uu iska yimaado maxalla dheere ama uu ka yimaado Zayla iyo Hargeysa burca ka yimaado waa muwaadin Soomaaliyeed ama Gaarsiyo ka yimaado Milindi ka yimaado ama Jabuuti ka yimaado ama uu ka yimaado qarashka wasalkeeda waa muwaadin Soomaaliyeed صح waxaan leenahay inta u dhaxaysa kaaleya Jubbaland maalgashada aadiya arka waa meel hawo fiican hadda balkaan ila fiira hadda janaal saay ugu qab صح geedkan maxaa la yiraahdaa yaaq bari weyn baa maanta halkiisa waxaad moodaa halkii weynaa geedkan waxaa la dhahaa yaaq bari weyn baa geedkan wuxuu ka baxaa gobolada koonfurta Soomaaliya laga soo bilaabo shabeellada hoose shabeellada dhexe jubbooyinka iyo ka baxaa marka yaaq bari weyn baa la dhahaa marka aad iyo aad baad u mahadsantahay Sheekh Xuseen aad iyo aad khayr wasuul halka yaa maanta halka yaa fadhiya baa oo koox dhan oo qurba jooga oo hogaaminayo wasiirka maalgashiga iyo xiriirka caalamiga